waa ku dhawaad 20 qof oo baahiyaha gaarka ah qaba subax waliba waxa ay u soo dabarsi tagaan magaalada Muqdisho waxa ay ka soo tagaan subaxii hore xaafada ka tirsan deegaanka Weedow ee dowladka Muqdisho dhowr jeer oo hore ayay baaq u direen mas'uuliyiinta dawladda balse waxa ay sheegeen in aan cabashadooda laga soo jawaabin waxa ay sidoo kale sheegeen in isgoysyada ugu muhiimsan magaalada Muqdisho mararka qaar madaxda xilliyada ay marayaan inaysan dhinacooda soo fiirinin waxaan ka codsanaynaa carruurteenna in maaragtay wax noola baro dugsiyo caafimaad maaragtay daaweyn noola siiyo oo qof islaamnimada iyo maaragtay dowladnimada ka muuqato dalkeenana inuu ilaahay noo dejiyaan ka baryaynaa insha allahu tacaala tiim qiyaam waalidiin weydiiya walaal waxaan ku codsanayaa mar koowaad iyo mar labaadba inaad ilaahay dartiisa waxaad u baxsanaysaan la baxsataan dadka idinka jilcan oo baawurta markaad kor ka aragtaa muraayadaha ka xiranaysaan annaga maaragtay baahi baa meesha na dhigtay mooyaane nin dhergan maanta dariiqan kulaylkan ma soo fariisan lahayn waxaan nahay naafada soomaaliyeed gaar ahaan ku tabaalaysan magaalada Muqdisho dhuleedkeeda naafadan waa naafo tir badan waxayna degan yihiin Weedow meel la yiraahdo ayay ka yimaadaan subay alxamdulilah walaalahay soomaaliyeed way maadsan yihiin gaar ahaan wariyaasha maanta fadhigaan waxaan fadhiisanaa subaxii isgorska taleex waa soo baxnaa waa soo lugaynaa waxaan nimaadaata tiyaatrka hortiisa dadkan mas-uuliyiinta oo ilka sheeganayo ilaahay ka cabsada maxaa yeelay dad naafaa walaalihiina oo lugaynaayo aad daawanaysin kulaalkan ku socdo laamigan ku socdo marka insha allahu tacaala waxaan idinka codsanayaa walaalihiin oo naafada in micnaha oo aad qabatiin meel dejisiin oo ilmahooda wax bartiin oo ayka wax bartiin ninkii dalkan xilka u qabto insha allahu taasaan ka rajaynaynaa jazaakum allahu khayran wa billahi tawfiq xaaladda dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa marba marka ka dambaysa sii xumaanaysa waxaana sidaan oo kale had iyo jeer ay u diraan baaqyo kala duwan taas oo had iyo jeer aysan ka soo jawaabin mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya Ismaaciil Axmed Maxamed Ismaaciil Turki Star TV magaalada Muqdisho